xilli ciidamada ka taagan tahay sidii loo wajahi lahaa doorashooyinka dalka. Ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shiray isugu yimaadeen qaar ka mid ah gudoomiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Xubnaha Muqdisho isugu yimaada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorasho qabyocad ah oo ka dhacda dalka, waxaana ay sheegeen in lagu heshiin waayey doorashadii dadbaneed ay dalbadeen mucaaradka dalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca xubnaha ayaa asxaabta siyaasadda ee dalka ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir lagu hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Arrintaa iyada ah wixii aan ku bedelanay maanta waa arkaysiin inay isjiidjiid iyo maaragtay laamiyadii iyo dadkii ay ka gami laayihiin oo maalinna la leeyahay banaanbaxaan maaragtay usoo baxayna mar xabada nala ka kordhido mar dhibaato yacni maaragtay shacbiga lagu soo kordhiyo. Annagu marka maanta haddaanu nahay axsaabta siyaasadda ee dalka, horta marka koowaad waxaan ugu baaqaynaa xisbiyada siyaasadda dalka ee haysta shahaadada kumeelgaarka ah inay shir degdega isugu yimaadaan. Waxaan kaloo sheegaynaa annaga doorasho dadban oo dambe waa naga dhimatay. Waan hore u sheegnay in ay jiraan maamul goboleedyo laba ah oo caqabada koowaad ah, waan hore u sheegnay, meelo badan laga sheegay, waxba waa laga soo qaadi waayey. Musharixiinta hadda runtii la yidhaahdo mucaaradka loo bixiyey ayagu naftooda waa la garan laayay waxay rabaan. Waxaa loo garan laayahay war haddaad musharaxtood madaxweynenima rabto dalka inaad hogaamiso rabto, ma madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaa fadhiya waqtigiisi waa dhammaaday, okay, ma nidaamku ku yimid buu ku baxayaa, mase ciidana derbiyada ugu daadanayo lagaga soo tuuraa meesha, caqliga inuu shaqeeyo waa loo baahan yahay. Nidaam buu ku yimid ninkaani doorashuu ku soo galay, doorashaa looga qaaday uu ku baxayaa. In doorashadii xaqa ahayd ee dalkan laga leexiyo dib loogu soo celiyey madaxweynaha dowladda federaalka, gudoomiyaha baarlamaanka, institutionada sharciga ah ee dalkan ka jira, dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka ku shaqada leh, international community-ga all, waxaan ka codsanaynaa in dalkani dib loogu soo celiyo doorashadii qofkii cod ahayd. Wixii biri ka dambeeya caawaaban joognaa, wixii biri ka dambeeya in mabda'aas dib loogu soo noqdo mar haddii uu shaqayn waayey doorashadii dadbaneyd qalloocneyd 4.5 kaheed ee ay shanta maamul goboleed go'aansadeen, haddii ay shaqayn waysay oy laba ka mid a weliba caqabad ku sii noqdeen si gaar oon ognahay, waxaan codsanaynaa in doorashadii dib qof cod dib loogu soo celiyo dalkan shacabkan oo codkiisa la baxo ayaan codsanaynaa. Arrin oo dib oo aanu dhaafnay 4.5 in dib noogu celisho annaka waxaan qaadan karan maaha. Waxaan rabnaa in Soomaaliya waa la siman yahay in loo gudbo kaalintii shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gobol, tuulo, ilaa iyo xaafad, ilaa iyo gobol, meel kasta kala joogo, inuu qof walba kaalintuu siyaasadda ka leeyahay doorkiisa inuu ka cayaaro. Maantase waxaan aragnaa in wixii oo dhanbe yaxaasaa qaatay gunka dalka loo soo qabtay, mas-uuliyadda waddanka loo soo qabtayna waa la soo qabtay waqtigeedana uu soo dhammaaday. Haddana waxaa la rabaa hadana dalka inaan xukunno kulligeena dhan, xisbiyada dhan, nin walba xisbigiisa madaxweyne musharax madaxweyne uu leeyahay hambaa naga wajitana dalka hogaamino, yaan si gaara la isu xagsin xalka dalka. Xalka dalku waa naga wada dhexeeya, waa wax naga wada ogol. Haddaan wax gaara oo khaasa uusan jirin miiska wada hadalka ha la soo dhiga talada, talo loo dhan yahay inaan noqoto xukuumadda iyo dowladdan waxaan talo kula talin lahayn. Yaan cid gaara lagu maamuusin masiirka ummadda iyo dalka, yaa cid gaara la siin, waa wada leyn. Yaan cid gaara lagu raali gelin. 3 sano iyo bar baan xisbiya gudoomiye ka nahay, dhaqaalaana galay, kharashaana galay, juhdi baana galay, waqti baan galay, naftiina risk u dhaqaaqna. Doorashada dalka ayaa xilligani waxaa ka taagan dood adag. Xilli mucaaradka dalka ay qabanqaaban badan ayna ugu gol leeyihiin sidii ay u dhici lahaayeen banaanbaxyo lagu dalbanayo in madaxda hadda talada dalka haysa inay xilka wareejisa aysan u suura gelin. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.